waxaa maanta xayiraaddii laga qaaday wargeyska hatuf oo ka mid ahaa wargeysyada af soomaaliga wax ku qoraa oo kana soo baxa magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan, waxaana xayiraad ay ka qaaday maxkamadda raafcaanka, xayiraaddina oo saarin muddo gaadhaysa 4 sano iyo dheera. Waxaana arrintaasi shaaciyey mar warbaahinta la hadlayey guddoomiyaha wargeyskaasi yuusuf cabdi gaboobe, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. waxaan idiin sheegayaa in xayiraaddii laga qaaday wargeyskii hatuf ee af soomaaliga kusoo bixi jiray wargeyskaasi sida wada ogtihiin wuxuu xayiraa ilaa 2014 bishii abril 7-deedii ayaa galab iyadoo la shaqaynayo oo lasoo saarayo koobigii maalintii berrito oo kale ayaa goor casara ay bilaysku weerar ku soo qaadeen xarunta shirkadda warbaahinta hatuf. Halkaas ayay xoog kaga dareeriyeen journalistayaashii ka shaqaynayay iyo shaqaalihii xarunta. Sidii baanay nooga maqnaa aanu uga maqnayn oo lanoo diiday inaanu ka ag wareegno, waxaanu dabeeto sidaa ogeydeen waxa dhacday in markii ay ciidamadu la wareegeen xarunta wargeyska ay xukuumaddii xilligaa jirtay haddana maxkamadna saartay oo ina soo dacweysay iyadoo wargeysku xidhan yahayba. Dacwaddaas bishii juun 2014 waxaa ay riday xukun xarig ah oo lanagu xidhay aniga oo yuusuf cabdi gaboobe milkiilihii wargeyska iyo tafatirihii wargeyska axmed cali ciga iyo wargeyskiio xayiraad la saaro ruqsadiina uu kusoo bixi jirin lalaga noqdo. Xukunku intaasuu ahaa, waxaa lanagu eedeeyey inaanu dalka iyo ummadda somalilan dhibaato u geysanay, madaxda qarankana aanu caadaysanay inaanu aflagaadeyno. Ambiil baanu ka qaadanay xukunka muddu soo socday. Dhowaan ayay maxkamadda rafcaanku iyadoo mahadsan xukunka hore burisay noo soo celisay ruqsadii uu wargeyska kusoo bixi jiray xayiraaddiina ka qaaday wargeyska. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa wargeyskii af soomaaliga kusoo bixi jiray. waxaa intaas dheer oo nagu dhacday in 2 wargeys oo kale oo shirkadda hatuf media network ay soo saari jirtay iyagana ay xukuumaddu naga joojisay inay soo baxaan iyadoo aanu jirin cid ka soo dacwootay iyo wax xukuno ku dhacayba. Labadaa wargeys inkastoo kan horoba xukunkan horoba uu dulmi ahaa, haddana labada wargeys ee kale iyaga ilaa hadda cid amarkaas soo saartay in la xayiro in aan la soo daabicin ilaa hadda ma ogin. Laakiin annagu dacwad ayaanu u gudbinay maxkamadda annagoo ka cabanayna joojinta labadaa wargeys ee la joojiyey ee aan iyagu cidina soo dacweyn. Dacwadaasi hadda waxay taallaa maxkamadda gobolka, iyadaanaynu ka warsugaynaa kolba natiijadu go-aankeedu sida noqoto. Laakiin annagu waxaanu daalibnay oo aanu ka codsanay in dowladdu magdhowla noogu xukumo burburka iyo khasaaraha meherad ahaan iyo dhaqaale ahaanba na soo gaaday awgeed. Kolka waa kala laba dacwaddan ambiilka waxaanu ka qaadanay wargeyskii hatuf af soomaaliga kusoo bixi jiray oo ay maxkamadda rafcaanku go-aan ka gaadhay in laga qaado xayiraadda uuna soo baxo. Dacwadda kalena waa mid weli socota oo hortaalla maxkamadda gobolka Hargeysa oo ku saabsan xadhigga loo geystay labada wargeys ee kale ee aan iyaga cidina ka soo dacwoon xukunna ku dhacay.
وخضر اسماعيل محمد خضر نمبال مقبايا عالم جبهة عستون فور تي في مقالة هرقيزا.